بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. إن شاء الله وحال كان إنه بلابنا حد إله يدمه سمناك يا أهلا أفرتي هلين لك إن شاء الله تعالى حبينك كوبات وحاوطة القلني إن أنقاضنا choosing a research topic مركا إن شاء الله تعالى وحنا كهلا دورنا حبينا كنا صدر الله دورته موضوع المبارسة أوكي مركا دعو حن فوكس كسارة دورنا دي إلهي رادو صدر الله دورته علمية أما موضوع المبارسة هيا نحوق كسارة دورنا دي إلهي رادو إن شاء الله تعالى وحيابها عاوة فوكس كسارة دونه وحكمي ده انتردكشن يو معنى أجندها أنك دوضو دونه وحونا قنا يا انتردكشن أو أوفرفيو يو إن أنك بحنو رساجك يو معنى يسا يو قابب كيس يو سودا أيهين يو سودا كلي وحان كهل دونه دي إلهي رادو meaning of research what is research what is research أيان حوق كسارة دونه sidoo kale waxaan ka hadli doonaa hadii Ilaahay raado the research process ayaan xoog saar doonaa sidoo kale waxaan ka hadli doonaa wax la yiraahdo research topic oo hadda de waxa uu yahay waxa aan diirada saar doono hadii Ilaahay raado sidoo kale waxaan diirada saar doonaa 5 elements to develop your research topic. Research topic gaga ama موضوع علم بارستا مركات قريسيد اما develop gradeيسيد ده وحال فيرنا يا شن element okay five element شن دنا اما شن ميلود ايا لا ايغا يا كدبنا وحان discuss grain دورنا دي الى يرادو محال يرادا وحا انصو قادناي اما انصو برناي وأي كم ديهين كو هذا أنسو شيء يعني، أوكي، حدبا، وحا إنه قب اللابنا يو، عشر كي إنترنشن صدا هري أنا وشيء يعني، أوكي، سو أش وجه هري سو حويان، meaning of research، research كم يعني هي سا، أوكي، أما what's research، research محلي رادا، أوكي. Research is the process of collecting, analyzing, and interpreting data in order to increase our understanding of phenomena about which we are interested or concerned. Okay? Definition أما قيحتان آد وناكسن أو وليبا آد إسليه دهي رساج كا انتا صالو شرحا وشرحا أما definition كا كوها بون أيان سوق آداني إنكا سو لهلايو definition بادن لهلايو لكن كم وحو ستوس وأبارا يا استيبيا دي يو ندام كي رساج كا مرايو دم مركا وحو ليه رساج كو أما علم بارستو is the process wahab ama wanida of collecting loso aruriyo analyzing law analyze gareyo ama law falanqeyo and interpreting data iyo data da sida he lo tarjumo ama lo sharxo intaas weeyaan research ka odan isku soo doob wuxuu noqonayaa wa collecting وanalyzing وinterpreting أما interpretation مركا أنت سويا research قدم okay إن هذا يعني researcher كا أما أرديجا إنه بحقه إنه حكسو أروريو حكتي مركو سو أروريو كذب محسنين عيا حكتي مركو هلا محسنين عيا حكتي بو analyze كرين عيا okay حكتي أيو analyze كرين عيا حكتي مركو analyze كريو كذب محسنين عيا حكته مركو أنا لايس جرايو كدب محو سمينا يا
حكت مركو أنالايز جرايو كدب وحو سمين عيا انتبرتيشن أيو سمين عيا وحو سمين عيا انتبرتيشن أما وحلو يقانو انتبريتن أيو سمين عيا أوكي داتدي أيو شرح عيا وترجم عيا وكا انتا صعودن حقوق سمين عيا رساجركا انتا صعودن محاكو قصبايو انو سمين او حكت انو صور راديو محاكو قصبايو او حكت انو فلنقايو محا يعني محاكو قصبايو حكت انو شرحات جيريو محا انتا صعودن واي محا لو سمين عيا لأ انتا صعودن وحا لو سمين عيا او كليا هين in order to increase our understanding sababta arimaha soo dhun u sameeyneynu wax kale ma aha de waa inaan sare u qaadno oo aan si fiican u fahanno waxa aan baxdeeyo ku sameeyneyno ka ayaa waxa la yiraahdaa marka macnaha guud ee researchka wax laga wado waayahay waxaa jiro marka processyo ama steps yar ayaa jiro oo researchka marayo oo mar walbana waajib ay tahay inuu maro oo aan way badan yihiin prosesyada qaar baa afkaarta way kala duwan yihiin oo qaar waxay dhahayaan saddex proses ayuu marayaa qaar waxay dhahayaan shan uu marayaa qaar todobo qaar way badanayaan marka anaga marka waxaan soo qaadanaynaa researchka inuu marayo todobo proses ayuu noo marayaa anaga oo weliba aan ka soo xiganay nimanka halkaa noogu muuqdo oo sida de Angeline, okay, Rose and Marison, okay, in 1995 waa yahay waxay marka leeyihiin researcherka inuu qaato stebyadan inuu maro waa kuwa ugu habooneed inuu mari karo kow waxa weeyaan stebka koowaad waxa weeyaan select a topic topic dooro okay topic doorashadii weeyaan qodobka koowaad ama stepka koowaad sababtoo ah researcherka ama ardayga asagoo topic haysanin dee hadda wax kale ma qaban karo ogow topicga asal u ah waa inuu marka topic helaa okay marka number 1 waxa weeyaan select topic dooro nambarka labaad waxa weeyaan identify the research problem okay you identify waa inaad markaasi ogaataa problemka cilmi baarista micnaha waxaad qaadatay for example waxaad dahday waxaan iyo waxaanaa baarayaa markaad dahdo dee horta inaad ogaato waay problemka markaasi meesha ka jiro ama problemku hayso waay sababta u barbaaraysa maxay tahay you know it waa inaad fahantaa marka waay stepka saddexaad waxa weeyaan carry out a literature review literature review marka inaad samaysid dib u eegis inaad samaysid oo waxyaabihii marka toobiga aad qaadatay toobiga markaad qaadato marka waxaa lagaa rabaa inaad imaato qodobka saddexaad oo ah literature review waxyaabihii horey loo qoray articaladii journal articleskii horey loo qoray iyo yacni warqadihii iyo jaraa'idyadii iyo inaad dib u fiirfiirisid oo markaasi toobigaaga la xiriira wax kale ma aha toobiga yacni waxyaabaha la xiriira bis adii for example markaad qaadato toobig markaas la xiriira ama cilmi baaris oo markaas la xiriirta sida ganacsiga oo kale iyo wax noocaas markaad raadisid inaad caafimaad aadid ma aha markaas waxaa lagaa rabaa toobigaaga keliya ama variabladaada keliya inaad markaas raadisid weeyaan articleo markaas la xiriira okay kaasi wuxuu ahaa qodobka saddexaad qodobka afraad wuxuu leeyahay state the research objectives questions okay marka intaas marka samaysid kadib marka waxaad diyaarsataa ama aad qortaa
وحلي يرادو يعني وجيت كاجي ناس شكتد ويان اوكي وجيت كاد اسمين يسد علم بارستا ناس شكتد ويان يو سدو كاله ان مركز ديفلوب جريسيد كويشنز كاجا سؤالي وحي كليه مركا لمركي هدا ان كو شيغايي انجلين روزيو ماريزون ان قضب كود الشناد وحي ليه كدب انت مركز سميسد كدب وحسمين يسا وحلي يرادو data collection ama collect your data datadaada ayaad soo urursanaysa okay marka aad soo ururiso kadib waxa weeyaan qodobka lixaad ay maaneysa oo wuxuu ku leeyahay qodobka lixaad analyze your data datadaada analyze gareey then integrate it kadibna inaad turjuntid okay qodobka toddobaad ay maaneysa report writing key ayaad sameeyneysa report key ayaad qoreysa okay oo fiski ama asagoo dhameystiran oo station kaga dhameystiran ayaa diyaarsanaysa okay marka stepyadan waxay ahaayeen research process ku maraayo qodobka kale wuxuu noqonayaa marka oo diirada noo saaran research topic okay research topic mowduuca ilmu baarista محل لي رادا مركز ريسيرش توبيك محل لي رادا اوكي الريسيرش توبيك از ذا سبجكت اوف ا ريسيرش بروجكت اور ستادي اوكي موضوع علم بارس سوا مشروع علم بارس سويا اما دراسه يعني علم بارس تيدا ايا وحال لي رادا ريسيرش توبيك ايا لو يقانا حي لي projectiga aad soo qaadatay ama waxa aad barbaareysid deewa projectigaaga soo maaha marka projectigaasi toobigiisa ayaa waxa la yiraahdaa research topic la yaqaan okay for example dissertation ka ama thesis ka oo kale hadaan tusaal u soo qaadano wuxuu leeyahay marka research topic typically takes the form of your problem research ilmu baarista yani toobigeedu wuxuu mar walba raacaya ama qaadanaya yani formkaaga ama qaabka yani problemkaaga ayuu raacaya mar walba hadii problemkaana waxaan yahay de toobigira asagana kaas ayuu raacaya waay mar ilaan problemka hadda muuqdo oo noocan yahay for example hadii markaasi problemkaasi iyo toobiga haday kala duwan yihiin ka hor ma suuragalba may suuragalma marka problemkaaga iyo toobiga waa inay islahaadaan okay marka sidaas ayuu marka wuxuu leeyahay typically it takes the form of your problem problemkaaga ayuu raacayaa marka toobiga to be solved kaasoo markaas rajaynaysid inaad xaliso okay iyo sidoo kale ama su'aalaha markaas ay tahay in laga jawaabo okay sidoo kale a research topic should be specific okay maxaa mowduuca ilmu baarista marka dooranayso waxa haboon inuu ahaado macnaa mid specific enough ah inuu ahaado okay si markaasi wax badan aad u xaliso oo yaani sida yaani inaad diirada saarto waxa aad barbaareysid iyo analyzing-ka marka sida daraadeed wa ino hada should be specific okay sidoo kale qodobka xiga wuxuu noqonayaa mark choosing a research topic wa halka aan focus ka saareyno wa halkaan ugu wa sida hada de ciwaankeena aha choosing a research topic marka kan halkaan ayaan diirada saaro doonaa insha Allah kuwaas waxay ahaayeen introduction ama overview good or research kan ka bixinaynay laakiin focus keenu waxa weeyaan how to choose a research topic sida loo doorto okay waa yahay xuleeyahay marka if you plan to propose an original topic is your first challenge yeah معناها
هذا ربطه for example إن هذا مركزي قرشين يسد إن التوبك سميسد أما original توبك مركز سمين يسد هذا بو حاد وقعتا أستاذ إن يعني جالن جيجاك كوبات إنو كوب الهضي يعني توبك إن الله دورته وحان للراديو فاري بلدي وحان للإستعجيري أيضا دي هو جالنج مركز جالنج جيجاك كوبات يكون نقونا يا أقو okay but here are some tips to guide you هل كان وحان أو قرن يعني إن أدرعدو تبسيو ومركز كوهجا يان أيها هل كان قرن رعب okay تبسك كوبا narrow your topic to sometimes manageable okay حكولي هاي narrow your topic topic جاجا إن أدحوجا يريسد يعني topic وين على الديدا يا narrow it إن أدحوجا يعني topic يعني narrow زائد لومبانو إن أدعادو يريسو أما يريسد وما بانو توبك هو إنو هذا من حادة okay and to some time أما to something manageable سمعنا وح مركز أمانيج غريسي لكن هدي توبك يا دارادو أما وين هذا صمعها وحي هدو ممانيج غري كرتد مما مولي كرتد دا تدي حد كأيك بحيسا مركز دا دراد توبك يا سقود داي إنا تكرد لغتو ميد أه نارو okay si aad u xaliso ama si aad u manage kareysid okay if your topic is too broad hadoon noqdo topic aad mid aad u weyn hadoon noqdo you will find too much information yaani xub badan ayaad helaysa laakiin hala hele maxaa ka dambeeyay marka not be able to focus ma tabaanid waxa aad focus ka saareysa yeah marka sida daraadeed toobiga waa inaad ka dhigtaa mid narrow ah ama yaani mid dhexdhexaad ah okay and qodobka labaad marka number 2 tipiska labaad wuxuu ku leeyahay background okay background reading can help you okay maana inaad akhrisid يعني وحيابه أو مركز توبي جاجا لحريرو أو باك جراوند آه إناد بوك والبو أرتكال دي يوحي إناد أخرسيد أو إن بدن إناد أخرسيد وحي ويكوسة بورت جرينا يعني مركواس وحي كوغو عاونا يعني إناد توبي سفضد إناد أسمعي كرتيد أدو دورت أوكي يو سودو كالي وحي مركز إناد يعني بوغاك داسي يو أرتكال داسي يو جانو jornaladaas iyo inaad akhrisid sidoo kale waxay kugu support gareynayaan yani scope kaaga inaad xad u yeeshid oo limit gareysid yani toobiga scope kiisa hadii toobiga scope kiisa weynaado waa tii hadda aan soo sheegay ma manage garey kartid ma okay ha weynaynin way sidoo kale tipiska saddexaad think of the who, what, when, where, and why questions in a cafeter to air. Okay? So we did self. I'm ask yourself. Now, so that was so. I told you the marker Dorato had a Swedish answer. For example, why did you choose the Toby? I'm a disturbing. Toby again. Allah, how? Why? Had a Dorothy. How? Because by your Toby again in a Dort. Swedish. حكوسو موقنايو مركز يعني حل بدن ايا كوسو موقنايو اوكي يعني وحاد دريميسا وحي مركز اسكو حرنايين حقا اني فرفرمايان اوكي مركز اسوي ديس السؤالها نوعا صدو كالي عداد اسوي ديس صدو كالي what interests you about it اوكي يو صدو كالي do you have an opinion about the issue involved اوكي معناه انا اسوي ديسن وح فكر ولاد هاي توبي جام انا اسوي ديسن هو مهم واي صوت مركز انترست جرينيس ده ما قدنا هنا يس توبي جام معوي اي سؤال هاس او كلا داد اسوي ديسن بحوجا بروبلم جريبا حوجا سكسي يرانا يو حوجا سوليوشن كي يو حل بعد هليسا كفكرة انت صورن and who are the information providers
on this topic who might publish information about it. So I know that in this video was very important. مركا دورانا is a topic. Who is affected by the topic? يعني topic يعني you affected غرينا يا سامينا يا يا the information كيس كهليسا حقيق كهليسا سؤالها سؤالنا هذا سوي ديسد دي وحبدا بايرانا يو okay وايحي and قدبك أودم بيو أو أفراد أما تيبك أودم بيو أفراد وحوليهي how to choose a research topic premise to mean for ideas. Choose a topic what will enable you to read and understand the literature. Okay. وحلص مايا دتك قار أما رساجلة قار وحس مايا مكي توبك سمينا يا وحلي رادو وحس سمينا يا وحلي رادو premise to mean أي سمينا يا okay brain سمين وحلي رادو أي سمينا يا أو أه يعني إني سكحدو استعمالان أو إني ميلو البو حقوق القرآن أو رف وقد رف إني راسدان أو حقا وح إني على مديان أو توبيجي إني القرآن أوكي إن بدن مكا إنتا سيودن مكا الله سمعين أيو وكلا وبرامي السمين مركو سمعين أيو قفكان سدو كلا وحوغان أيا وح بدن توبيجي يودجين أيا حتى فيري وحو وح بدن فهم أيا literature iyo wax badan buu ogaanayaa to ensure that the topic is manageable in yani topic yaa la xalin karo iyo in kale wax badan baa soo muuqanayo okay iyo materials ka markaas available ka ah list yar ayuu sameynayaa waxyaabaha u baahan yahay oo dhan ayuu qoranayaa oo material ah okay keywords yadi iyo wixii oo dhan uu qorayaa oo flexible ah way iyo research question adi iyo وح بدن بو قرايا that's على إرادة يعني premise to mean أي الله يقان أمر إنه كف كساجر استعمال ويه note برص إن وحد أجاتا أمر هل كان وحان أقرن إن إن وح بدن أجاتا أما notice okay وكلية هي مركا إن مركا حربنا إن إن قرنه على إرادة أما إنا سمينو سي براكتيكا توبيك سيدا الله سمينو فضلا إلى السعود إن شاء الله each title has clear subject IV and object DV وحلقه وحد أغاتا وحد أغاتا توبيك وليبو مركز سمعين يسد أما مركز دورنا يسد بو سد وحد سكجة قريسة توبيجان ملايه هاي وحلي رادو اي في ايو دي في ملايه هاي سويدي اوكي حدو بقبو تايتل ولي بقنو ليه هاي وحلي رادو اي في ايو دي في تايتل ولي بقنو ليه هاي اي في ان دي في وايه IV محلي رهدا أو DV محلي رهدا. IV وحلي رهدا هرتا محلي قصو جابيه independent variable DV جنوا dependent variable. Okay. مركا IV جا وحول نقول عيا cause عيا الله يقانا DV جنوا حلو يقانا effect. Okay. mid wa mid ka dhalinayo dhibaatooyinkii ama causeki oo wax sababayo dhibaatadii wax walba sababayo weeyaan kan kalena waxa la yiraahdaa DV oo markaas waa midka la saameeyay okay ama waxa loo yaqaan subject ama object loo yaqaan okay and marka topic markaas sameeyayse topicaga waa inuu lahaadaa yani cause wax la yiraahdo okay waa inuu yeeshaa effect waa inuu yeeshaa okay for example hadan tusaal soo qaato IV iyo DV markaas sameeyneysid ustaad markaas sameeyneysid IV iyo DV markaas sameeyneysid ma ahaade wax badan inaad ka fikirtid ma aha waxaad raadinaysaa kaliya meesha ugu yar waxaad raadsataa laba eray kaliya laba eray bis oo midna noqonayo cause midka kalena yahay wax la yiraahdo effect ama DV labadaas mid
إنه وحسامين أي هاي متك وحسامين أي إنه النقطة متك كلين إنه النقطة متك لسامين أي بس أنت هسكلي لا بقى رأي اللي راتسو بس وح كلا يعني وح بدن وجار الدنيا سماها لكن هذا مش وير وحد رأي سكلي يلا بقى رأي for example تصال يا هذا سوقاته عن سوق هذا رأي for example stock control وهذا فيري stock control والله بقري سماها إن يعني لم لا كنترول أو إن لم معمول أو إن لجور هايو بدي عادة يعني دكان كوتالو أما بقار كهاجي تالو أوكي مركب حالي رادا stock control إيه يو business performance هذا الله بدان فيري stock control يو business performance معنا مستقدم كرامة yes مستعمين عيام ها هذي بدي عدد دي هذي لو كنترول كده هذي يعني سفي عن لو كنترولو ده واحد أغاني سا كان بني غانا ما بيزنس كان performance يجيس إنو نقونا يميد حايا أوكي مركا اللي بدان إريو يسامينا سودو كالي وحان كالو سامينا يا تصالير فيري conflict يغو كالي conflict يو محالير هذا economic growth okay حد فيري لبدان conflict يو economic مش سامي كرام economic يو conflict yes ها محايا لي conflict يغا اما قلالاسو اما دباتو اما ربشدو يو هدي بعان دباتوين كاسي يو ربشدها سي يو دمان وحي سامينا يان دقالها يي سامينا يان مكا اي فيغا وحو نقونا يا conflict يو نقونا يا اي فيغا محايري وكوسكي وسببه ودباتيه ودن ويا يهلا دباتينا يا مرك ايه وحالا دباتينا يا اكنوميجي بقاليه مركا وحادو غانيسا اي فيغا يو دي فيغا سلاس اي اسكو سامينا يا منا دي وكوس متك كلنا هو افكت اوكي ويه تصارك لها دان قدرو for example for example malaria malaria da okale iyo pregnant women haye kawra mobal kuwan ma samaynayaan ma samaynayaan ma yihiin IV iyo DV ma kala saari kartaana ya IV ah ya DV ah haye waye malaria da ama malaria da dewa IV DV gana yawa wa pregnant woman waxa yeelay malaria da waxay saameeyneysa pregnant woman okay way qodobkan waan ka gudbaya waxaan u gudbaya qodobka labaad oo ah each title must indicate clearly the target population title walibo waa in uu tilmaama target population kiisa ama case study kiisa okay target population maxaa la yiraahdaa target population waxaa la yiraahdaa where the study will be conducted meesha daraasada yani ka dhacayso ama aad markaas researcher ka isticmaalayo waa location ka ama area da ama field ga researcher ka isticmaalayo ayaa waxaa loo yaqaana and target population wala dhigi karaa okay for example hada topic badanaan sameeyay oo ah IV DV badanaan sameeyay marka ma raacin karna waxa la yiraahdo target population yes wa raacin karna xadiida okay for example marka aan dhaho malaria okay on pregnant women marka aan dhaho waxaan raacinayaa target population at بنادر هوسبيتال النيكرا ديكفر هي شافعي اوكي انتو بو ديكرا كو كا ماركا بنادر يو محل يرادا ان ديكفر يو كو سو دن وحي نو نقرايا ماركا ان كيس ستادي اي نقرايا اما تاجت بابليشن كي مش نو ايمان لاين ضمان حاجه اي نقرايا ما واي هي ان قدبك سدحاد ماركا ا جود تايتل must summarize the main
idea of the research. Okay? Title-ka. Xogaa kuwan markaad fiirisid, waxaad u moodaa xogaa inay talo fiican siinayaan. Okay? Wuxuu leeyahay qodobkan oo ay tahay marka inaad iska fiirisid. Okay? Wuxuu leeyahay good title. Title-ka wanaagsan. Title-ka wanaagsan wuxuu leeyahay must summarize the main idea of the research. يعني title ka markuu wanaagsan yahay wuxuu qulaaseynayaa fikirka guud ee waxa aad daraasaynaysaa. Cilmi baaris oo dhan fikirkeeda guud ayuu soo qulaaseynayaa topic-gaaga markuu wanaagsan yahay. Laakiin topic-ga de topic-gii waxa iska jiraan moogtay oo macnaha rasaajarada ama qaar yacni dadyooga qaar ay sameynayaan markaad akhrisid maanta oo dhan ma fahmaysid oo ku celcelne oo ku celcelne waxba micnihii iyo wixii oo dhan ma fahmaysid. Marka topic-ga markuu wanaagsan yahay qofka wuxuu u baahan yahay yacni reader-ka hal mar inuu akhriyo bis hal mar hadduu akhriyo markiiba waxaa qalbigiisa soo galayo soo buuxinayo yacni fahamka guud. Marka topic-ga markuu wanaagsan yahay wuxuu qulaaseynayaa fikirka guud ee cilmi baarista. Qodobka kale haddaan u gudbo wuxuu leeyahay a good title must summarize the main idea of the research. Taasi waa ka gudbay. Tan labaad marka wuxuu leeyahay a good title must be fully explanatory when standing alone. Okay? Yacni topic-ga asaga isharxayo dee markuu keligiisi yahay asaaba isharxayoba nuuraa ka baxaya nuur. ما فهمتين أستاذ. خطبك كلاكو حيقة A good title must avoid words that serve no purpose which increase length and misleading. Okay? Title ka marku wanaagsan yahay. Wuxuu ka hortagaya ereyaasha micnaha lahayn. No purpose. Wuxuu ka hortagaya ereyaasha yacni toobiga husaynin ama micno ama yacni wax kale kusoo kordhinaynin oo toobiga iskaga dhex jiraan dee toobiga uma ogolaanayo toobigaaga markuu wanaagsan yahay yuu adaan kula hadlayaa ha u ogolaanin toobigaaga ereyaal oo waxba soo kordhinaynin ha u ogolaanin toobigaaga. Okay? Maxaa yeelay waay sabab sababtoo ah waxay keenayaan increase length toobiga yacni dhararkiisa inuu kordho oo inuu dhararkiisa dhararka toobiga ay badanayaan. Marka toobiga inuu dhararkiisa bato ama weynaado looma baahno. Marka sidaa daraaddeed ha u ogolaanin. Iyo sidoo kale waxay keenayaan wax la yiraahdo misleading. Misleading maxaa laga wadaa? Jahwareer in lagu wareero la fahmi waayo toobigaaga micnihiisa iyo in la fahmi waayo. Ilaan qofka fiiri toobigaaga markaad weynaysid ama badisid halkan markuu akhrinayo akhriyo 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 dhameeyo meeshii u dambeysay markuu marayo wixii hadda ay soo akhriyo dhan ma fahmayo. Marka sidaas daraadeed waxaa samaysaa toobigaaga ha u ogolaanin ereyaasha micnahaba lahayn waxba soo kordhinayn ha u ogolaanin toobiga ka tirtirusa waa yahay qodobka xiga oo lixaad. Avoid using abbreviations in the title. Okay? You avoid it. Wa inaad ka hortagta. Ha u ogolaanin. Using abbreviations. Yani isticmaalka xarfaha la soo gaagaabiyay. Ha u isticmaalin toobiga. Okay? Maxaa yeelay xarfaha gaagaabsan ama la soo gaagaabiyay oo acronymiska loo yaqaano la soo gaagaabiyay dadka ma fahmi karaan ustaad. Waxaa fahmi karo keliya qofkii xarfahaasi gaagaabiyay keliya fahmi karo bis maxaa yeelay sababta loo gaagaabiyay iyo ma garan karo qofka ma fahmayo. Okay? Ma fahmi karo. For example, haddaan soo gaabino for example, human resource management. Human resource management. Haddii la soo gaabiyo waxay noqonayaan HRM. Okay? HRM. Haddii yacni soo gaabisid oo kale
أنا إيو أدي هرت وفهمينا لبدين وفهم كرنا لكن ده ديو كلكور أو مجال ده ده ما فهم كرنا وعفهم أي كلية قف وحبرشة أو هرجة وحبرشة صومري كلية فهم كرو H R M وحلا جوض إيو حرفا لصو جابي M A U إيو وحلا جوضه ده دتك أسا فهم كرو لكن دتك كلكور بو جاجو مركي آخر السنة يعني كور ما فهم كرنا ماي ما فهم كرنا ويهي إن قضبك قدام بيو حو نقونا يا قضبك تضبات أو أه A title may not exceed 12 words and 50 characters. Okay? وحاوي يعني مركان حلو سينا يا حدكي. Okay? إن هذا حدكا سيقود بن سكودي. توبيك مركان سمينيس. Title ka وإنو سن كبدنانين طبان إيو 12 words inuu san ka badnaanin hadii dhinac kale loo fiiriyana ama loo eego konton xarfood ayaa tirsanaysa okay in kastoo iska jiraan afkaar ama buugaag badan oo dhahayaan illaa 15 la gaarsiin kara eray ahaan illaa iyo 20 la gaarsiin kara de rasaajro kale ama afkaar kale ama buugaag kale ayaaba ka arki kartaa ayagoo dhahayaan 15 labaatan eray yuusan ka badnaan toobigaaga ayagoo dhahayo iyo sidoo kale konton xarfood marka sidaa daraadeed warka isku soo duub usad soo yareey warkan toobiga 12 eray hadoo gudbo sagaba de adaba dareema karbo culayskiisa waa fahmi kartaa okay 12 eray aba dhabeen sanaha aad u badiyin 12 eray wa toobiga aad u badan intaas uu gaaraya okay way hay han sharxayna marka aan soo gaarnay qodobkii u dambeeyay oo ahaa 5 elements shanti element okay shanta element oo toobiga marka dooranaysid waxa la fiirinayaa shan meelood aya laga fiirinayaa toobiga shan meelood ayaad ka eegaysaa toobiga oo shantaas meelood maxay yihiin oo maxay kala yihiin shanta meelood oo laga fiirinayo toobiga markaan dooranayo shantaas element waxay kala yihiin ko waxa weeyaan two variable ayuu yeelanaya laba variable ayuu yeelanaya toobiga laba variable ayuu yeelanaya toobiga okay oo ah number 1 independent variable ayuu yeelanaya sida hore u soo aragteen wuxuu yeelanaya independent variable ayuu yeelanaya oo loo yaqaan cows sidoo kale wuxuu yeelanaya dependent variable oo ah dv ayuu yeelanaya oo asagana noqonayo effect halkaan markaan joogno wax yar hadaan sharaxaad dhex gelino markaa هداين وصو شيغي او independent variable وحان دهي واكوسكي وامتك واح دباتين ايو اما دباتة ده جهيسان ايو معنى دباتة ده اساقا سمين ايو اساقا ابور ايو اوكي واكوسكي ويان افكتيغن وامتك اللا سامين ايو تسالك غابر ايو سوق ادن ايو عمر for example laba qof haday is dagaalaan hadii xogaa dagaal hadoo dhixmaro for example midaa laga xog badiyay oo waaba dhibaato weyn aan loo geystay ka soo qaad in madaxa laga daqray oo kale marka labadaan nin ka waran bal hadaa is barbar dhigno de variable-ada yani IV DV iyo nimankan hadaa is barbar dhigno ya IV noqonaya DV noqonaya haye midka wax daqray ayaa wuxuu noqonayaa IV-ga salaahan waa kowska waa asaga de midka wax daqray ayaa kows ah marka sidaas daraadeed waxaan leenahay waa IV-gi haye DV ayaa noqonayaa marka DV waa effective somaha midka la sameeyay marka midka la sameeyay ama la dhibaateeyay wuxuu noqonayaa midka la daqray okay oo dhibaatada macna gaartay marka
sidoo kale in for example haday topic yar ama IVDV yar soo qaadanayo ah conflict economic development ama economic growth ayaan soo qaadanay marka conflict ga muxuu noqonayaa ustaad soo kusku ma aha waa mid ka dhibaatada wadanka ama dalka u keenayo Soomaa ama meesh yes marka maadaama conflict ga uu noqonayo كوس ما دام هو نقرايو economic development يعني محو نقرايا أما economic growth كا محو نقرايا DV كا مركا دي مدنا وا IV مدكا كلان وا DV واتصالا هادا عن سوق هادا هي أوكل واي لبا قفا دي إزدا غالان قف كلا دباتي يي أيا وحو نقرايا مركا DV كا سدا هادا ان لو دباتينا يو يعني لقالاها ودن كا أوكالي أو دباتينا يو ان conflict كا سدا سأي نقرايا مركا وايحي مركا هادا 5 element تيغا وحان كو شاقي 2 variable إنا يهين هرت اللبا هو variable سدحا كوسو هرتي اغو اوكي اللبا حبو هو variable و 2 variables وحا كوسو هري سدح كلا كوسو هرتي وايحي سدح دا مركا متكا سدحا وحون نقونا يا keyword keywords اوكي keyword ايو نقونا يا there are many keywords keyword yadu way badan yihiin okay or researcher ka isticmaalayo markuu topic dooranayo okay wa very important to you inaad isticmaashid kuwan okay hadaba keyword yadu waa saddex waxa loo qaybiyaa saddexan u qaybinayna in research marka joogtid waxa jira keyword ah positive noqonayo iyo mid ama kuwa ah negative iyo yani relationship mid ka saddexa okay mid waa positive haye midna waa negative haye midna waa relationship okay marka keyword ka ama topic gaaga hadaad ku dabaqdo macnaa ku darto sida role importance ama significance erayashan oo kale hadaad toobigaaga yani aad dhex geliso ama aad ka bilaawdo bilaaw hadaad uga dhigto macnaa hadaba ogow toobigaaga wuxuu noqonayaa positive toobig ayuu noqonayaa okay macnaa positive ka waxaa laga wadaa de positive waa taqaana negative nu waa la yaqaana positive de wax iska wanaagsan oo yani dhibaato ama waxba aan sameynaynin negative kana de xogaa oo saameyn buu leeyahay marka positive markuu yahay the role iyo importance iyo benefit iyo waxna waxa la isticmaalaya toobiga markaasi waxa la dareemaya waxyaabaha aan ka hadlay rabtid inaan yihiin yani kuwa xogaa positive ah okay for example hadaan dhahno hada tusaale waxaan soo qaadanay conflict iyo economic growth ayaan soo qaadanay maho kuwaan ku dabaqayna marka for example hadaan dhahno ma dhigi karna for example ma dhigi karna the role of conflict haye the role of conflict marka aad dhaado hay dadkii xogaa waxa waye dhigay taagaya conflict goorme role noqday oo goorme importance noqday goorme significance noqday marka waxa raadinaysa marka يعني انا يعني وحيابه مركز بصيبات for example ان اما قفك اتل ماما يعني وح فائده يو وح نوع السوكر ناي for example حالة ده هي the role of motivation okay صالح motivation انا سوق هذا هنا بيرجلين واي سماها the role of motivation okay on employee productivity motivation and productivity compare and comparable is barbary motivation iyo productivity ga hadii for example shaqaalaha company-ga jooga hadii la dhirigeliyo dhirigelinta way badiin Soomaa waxyaabo badan qofka lagu dhirigeliya jirto sida lacag hadii la siiyo sida yani allowance badan hadii qofka loo ogolaado in yani medicine daawadiisa meel loo saaro iyo يعني بونس ان لا سيو خوغا ريباد ان لا دلعيو قفكه كور ان لو قادو او
على يراد بموشن إن لو سميو مركا انت صودن وحين قناة الموتيفيشن صنعها مركا هدي قفكا شقالها هدي لد ديري جريو نو عربت كو ديري جري لكن هداد ديري جري سيد اغو وحسو صار بدن ايو يهلنا يا مركا ان مركا تفير سيد ان فاري بلدان مركا تفير سيد او موتيفيشن ايو برادكتيفيتي مركا تفير سيد دي وا وحسك وراكسان واي صنع وحوناكسان واي وقفك دباتو اوكينين dibaateenaynin marka sida daraadeed waxa lagu dabaq kara the role iyo the importance iyo significance ala si kara waxaan leenahay importance of and waxaan leenahay motivation the role of motivation the significance of motivation oo kala dhigi kara the importance of stock control waxaan u caasamaan aan dhigi kara okay negative markay tahay de markaan negative way soo maaha markaan xogaa hoga jalan jaajiro for example marka aad dhahdo kaba soo qaad toobiga hadda isticmaalaynay oo conflictiga ah conflictiga waxaan dhahnay waxaan u diidnay conflictiga role iyo importance iyo significance inaan siino waa u diidnay soomaa marka waxaan siineyna marka negative words ka ayaan siineyna oo ah sida effect iyo impact iyo influence aan siineyna for example waxaan leenahay and the effect of conflict the impact of conflict the influence of conflict sasan leenahay ama waxaan dhigi karnaa the effect of malaria the importance of malaria the significance of malaria okay sasan dhigi karnaa okay waka sidoo kale hadaan u sii gudbo markaa keyword ka saddexaad oo ah relationship okay midka relationship kada u sii gudbo ogow kan hada waa keyword ka saddexaad weeyaan waa relationship oo marka relationship ku wuxuu leeyahay macnaheedu laba shay la isbarbardhigay waa soo ma the relationship between aan leenahay okay macnaa xiriirka dhexeeya labadood inaan barbar for example the relationship between teacher and students for example xiriirka dhexeeya macallinka iyo ardaydiisa oo kale xiriirka ka dhexeeya markaan baarbaareyno toobiga waxaan u sameeyneynaa ama waxaan leenahay the relationship between teacher and students why and waxaan dhigi karnaa the relationship between motivation and productivity xiriir ma ka dhexeeya yani in qofka wax la shiil wax la dhiirigeliyo kadibna wax badan in la helo la soo saaro marka sameeyneysid toobigyada yani relationship ka sidaana loo sameeynaa okay inkastoo in maxaa la yiraahdaa iska jiraan maxaa la yiraahdaa waxyaabo oo markaasi oo isticmaali karo rasaajarka okay waxyaabo badana iska jiraan oo iska isticmaali karo okay een waxaan u sii gudbeynaa marka qodobkii afraad oo ah conjunction okay wa qodobka shanaad weeyaan ama yaani elementiga afraad aan dhahay sorry een elementiga afraad waa conjunction conjunction ma la yiraahdo isku xirxirayaal waa soomaa okay een isku xirxirayaasha marka waxa kamid ah sida of on an in at among two words it is okay waxa samaysay iv ga waa aragtay waa qortay dv ga waa qortay and keyword yadi waa samaysay markaan waxa ku dhiman erayashi inaad isku xir inaad isku xirxirto soomaa marka isku xirxiritaanki yaa shaqadaas u qaabilsan marka waxa u qaabilsan conjunctions ka u qaabilsan oo ah of e on e and okay hadda de conjunctionadan markaad ku fiirsato waxa isku dhex jiro laba qaab samaha oo ah yani conjunction caadi ah iyo prepositiono iyo intaba isku dhex jiraan of t iyo kuwaas oo dhan yani preposition iyo wax badan isku dhex jiro laakiin research ka markaad joogtid en kuwaan oo dhan isku soo wada duub waxaan leenahay conjunctions okay sida inaad dhahdo the effect of famisa of okay and conflict an okay
marka conjunction-adan waxay sameeynaayaan erayaashi ama variable-di aan sameysay ayay isku xirxiraayaan ay ka dhigaayaan yani hadal la fahmi karo ama jumlad la fahmi karo ay ka dhigaayaan okay elementiga shanaad u dambeeya specific area specific area and specific area and waxa la yiraahdaa waa halka aad daraasaynaysid okay ama magac labaad ay leedahay waxa la yiraahdaa case study waa la dhihi karaa oo magac saddexaad ay leedahay waxa la dhihi karaa field oo mid kale ay leedahay waxa la dhihi karaa geographical area ama aan dhehe waxa la yiraahdaa field ama area iyo magacyo badan ay iska yeelan kartaa marka si walba ay ahaato specific area waa in marka toobigaaga raacisaa waa inaad caddaysaa yacnii daraasadan halka ay ku qabsoomayso inaad sheegtid weeyaan okay haddii la waayo ka hor ma aqaano inaad cirka baarbaaraysid iyo hawada sare laakiin waa inaad he specific area waa inaad raacisaa usan macnaha haddii kale waxa aad baarbaaraysid meesha aad baarbaarayso lama yaqaano okay macnaha maxaa la yiraahdaa mashruucan waa qabatay waa gashay projectigan waa samaysay waa gashay laakiin xaggee baarbaaraysayna lama yaqaano soo maaha marka mala aqbali karo iska ilaali okay sidaa dee locationada waxaa ka mid ah tusaale inaad qaadato Mogadishu Jawhar iyo yani universities ama organizations iyada oo waddanka markaas in yani wax ka qaadatid for example haddaan tusaale yar sameeyo the effect of conflict and economic growth in Mogadishu Somalia inaad dhihi karto oo kale okay aan ka sii gudbo waxaan rajaynayaa inaad fahanteen shanti element inaad fahanteen aan rajaynayaa for example tusaalahan waxaan u malaynayaa in badan inaad soo aragteen okay oo ka mid yihiin the effect of conflict on economic development case study wuxuu yiri marka Mogadishu Somalia okay kuwan waan kala qaadqaadaynaa fiire waxaan leenahay for example maxay noqonaysaa the effect okay the effect and five elements markaan joognay effectiga muxuu noqonayaa shanti element markaan joogno the effect wuxuu noqonayaa waa keyword waa sax laakiin keyword noocee waa ma positive miya mise waa relationship mise wuxuu noo tilmaamayaa negative ayuu tilmaamayaa waa inaad ka fikirtaa the effect iyo the impact hadaayaan soo sharxay waa negative keyword ayaa loo yaqaanaa marka hadda the effect waa negative keyword haye sidoo kale oftan maxay noqonaysaa marka of the of waxay noqonaysaa waa conjunction waa soo sheegnay sidoo kale conflict iyo kawran conflict iyo economic development conflict-ga iyo economic development-ga waa IV iyo DV weeyaan ya IV ah waa conflict-ga economic development-gana waa DV onta halkaan u dhaxeysana waa waxay noqonaysaa iyadana wax la yiraahdo conjunction sidoo kale Mogadishu Somalia maxay noqonaysaa intaan hadda intaan waxay noqonaysaa waa kisada waa soo maaha waa yahay waxaad imaataa toobiga labaad wuxuu leeyahay the role of staff motivation among employee productivity at Somali National University Mogadishu Somalia okay toobigan aan kala dhigdhigno asagana okay toobigan aan kala dhigdhigayna the role maxay noqonaysaa the role waxay noqonaysaa maxaa la yiraahdaa waa keyword oo positive ah haye of maxay noqonaysaa of waxay noqonaysaa waa conjunction haye staff motivation maxay noqonaysaa staff motivation waa IV haye among waa conjunction sidoo kale employee
productivity maxay noqonaysaa employee productivity waa dv waa meesha la sameeynaayo ogow okay somali national university mogadishu somalia dhamaan isku qabo maxay noqonayaan kuwaas oo dhan waa keyword ee aan dhaheen case study waa somaha waa location ama filling weeyaan okay waa yahay waxaan filayaa tusaalayaashan inaad fahanteen waxaan u gudbayaa marka qodobkeena ugu dambeeya ee slideska u dambeeya oo ah source of topics yacni toobigyada meelaha laga helayo ilaaha laga helayo toobigyada okay sources of topics toobiga markaad samaynaysid waxaad ka heli kartaa meelahan kow waxaa ka mid ah inaad samayso yacni interviews yacni waraysi inaad dad badan ama meel inaad booqato yacni inaad dadga wax u waraysatid waraysatid ama xaaladihii iyo wax dhan inaad soo qiimaysid kadibna dee toobig inaad ka soo dhex saarto oo markaasi toobig inaad markaasi aad ka samayso waa taasi waa qodob waad isticmaali kartaa sidoo kale waxaad isticmaali kartaa haddaan usoo gudbo qodobka labaad personal experiences personal experience waxaa la yidhaahdaa yacnii adi experiencigaaga inaad ku abuuran kartid ama yacnii topic inaad ka hormarin kartid yacnii khibradda ama fikirka aad leedahay iyo yacnii maskaxdaada adoo isticmaalayo dhag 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 markiiba toobig waa samaysan kartaa ayadana waa qodob labaad ayuu ahaa qodobka saddexaad marka qodobkan saddexaad wuxuu leeyahay print media ayaad isticmaali kartaa oo print media maxaa la yidhahdaa sida yacnii inaad isticmaashid books buugaagti iyo maxaa la yidhahdaa brochures iyo journals magazines iyo newspapers ama waxaad isticmaali kartaa electronic source found of the internet okay intan waa isticmaali kartaa toobigaa raadinaysaa soomaha buugaagta inaad dhexgashid oo toobig oo macquul oo fiican oo iv iyo dv yadiis iyo waxa adaa isku hagaajinayo inaad yacni wax ka soo dhex baxsan kartid ama yacni buugaagta yaryar iyo waxyaabaha oo newspaperska iyo wax noocaas inaad wax ka raadisid iyo genoaticaleski iyo wixii la qoray inaad wax ka baarbaartid ama waxaad imaan kartaa yacnii inaad ka raadisid electronic sources electronic source yacnii use internet internet inaad isticmaashid oo kale internetka inaad gudaha u gashid oo yacnii toobigyo iyo meelaha yacni websaydiyo badan inaad booqato kadibna websaydiyadaasi yacnii oo toobigyada ku qorqoran iyo xoogaa inaad isku hagaajisid oo kuwaas inaad wax ka soo qaadad waa samayn kartaa usaad okay waxaan halkaani hadda sida aad arkaysaan waxaa noogu qoran ilaa iyo afar link hadda linkyadan haddaa isticmaalo waxayna geynayaan websaydiyo ayayna geynayaan marka websaydiyadan haddaan booqano waxaan arki karnaa toobigyo badan ayaan arki karnaa okay haddaba aan booqano okay waa yahay aan fiirino waa yahay linkiga aanaan koobiyeysanaynaa waa yahay isoo qaad linkigan waa yahay
ويهي for example لينكي أنا هذا يا إلى السرعة كان أنكو بيسنا يا مركورة أنكو بيستو أوكي حلي يا كنترول سي كذب حنا هذينا هل كان هذينا جوجل كذب حلينا هل كان نوديك لينكيغا كنترول في كذب نو حلي هذا هي انت وهي هي حين صوب حيو ان ويب سايت كان ونو فرمايا وكان ان ويب سايت كان ماركات في رسيد ورساج كيو رساج كلو وحاسكالي دي ونيجيريا يا لغالي هي اوكي ان ماركا ان تو بيجان ماركات في رسيد ان الى سعو تو بيجيدي وكوان حلو هبيي الفبتيكال اوردرز اوكي هذا اي تو بيجيدا اي وحشيكتو اوردن وكوان في accounting okay accountants project materials accounting okay education project okay adult education project dhamaan waa kuwan mar kuwan waa a hadaan kan fiirino kan waa b okay banking and finance okay business administration project topics halkaan aad ka arkaysa okay business management project topics okay dhamaan waa kuwan دي سي هذا او قد بو computer science project materials وحا computer science كا يو نمان حل كان اوكي نمان واكوان إلا يو واي وحانو دن وا topic اوكي حد مركا ان وحان سمعين اينا for example ان topic انا قده هرو سي قلينا فير كان هدان فرو كان فرو اينا right click open link new tab اوكي ان قده هرو سي دح قلينا ويهي سواكن وشغينا يا وحير اوكي حدا فيرمك حولي هل كان اك حولي هي accounting project topics and materials اوكي فيري نمبر 1 the impact of حولي هي the impact of financial reporting on investment and decisions of small and medium and enterprises in Nigeria. Okay? Well, how to begin? And to begin, marka fi resid hadda waxa aan ku akhrinayo oo dhan ma arkaysa walaal si fiican u fiiri the impact haye of financial reporting haye on arkaysa and investment decisions haye of small and medium enterprises in Nigeria okay study usama wa sah okay and marka to begin oo dhan sidaas ay u qoran yihiin the impact of international public sectors accounting system in Nigeria okay way hay hadaan kan ka gudbo and barnaamijka hada yani ka gudbo gadaal u laabano and banking and finance adan furno wa caadi computer science adan furo and projectiyada marka and computer science ka hadaan gudaha u galno ayagana aragno computer science project okay computer science project materials okay wuxuu leeyahay design and development of web okay online hospital location system haye mujeeda marka kuwana oo dhan waa projectiyo oo markaasi isticmaalayaan qaybta IT da ama computer science ka ayaa isticmaalayaan ilaana marka website-yadan inaad booqataan oo toobigyada iyo waxyaabaha meesha yaalo inaad fiirfiirsan waa very important meeran ilaana aad wax ka qaadan kartaa walaal okay hadaan gudaha u galno toobigan waxaan qaadanayaa linkigan okay hadaan linkigan soo koobiyo kadibna de halkaan hadaan la aado okay open new link tab v inta okay website kaan aan booqanayna fiir okay it's working
هذا الويبسايت كان مركز في رسيد و World Health Organization و WHO okay website كان عفماتك ده أيها السكره health topics يعني topic عفمات هذا ربطه وكون دي okay لسعه topic يده عفمات يده أرده يده إن يعني إنه يبوغدان website كان أوكاله ومركاسي وحيكا دحرات سنكران topic يده okay وعفماتك وكان an abortion okay addictive behavior okay adolescent health okay عفماتك يعني adolescent سكا أما دلني يرادة وكالة دمان وكوان أيا بلوشان الكهول أنيميا okay معنا كوانو دن واتوبيو هذا دان سيفرو هذا for example الكهول دان فرو محابا عاي توبيو دي يا كجران مك إن هذا حقا وكالة مكا توبيو بدن إن هذا كسو دران برسيد أو توبيو بدن إن هذا كسو حيقاتو سو قادتد okay يعني وحي كمي دي نحرف هذا مركز استعمالا يورساجركا إن ميلو بدن إنو بوغدا توبيو إنو اسكو حرحرا سمييو okay you do سميي دي أدما سميي okay واي هي هدا لينك لباد هدا فرو أما لينكيغا ودن بي هدا فرنو for example كانان فرايا لينكيغان okay ويهي ويهي ان لينكي كان ونو فرمايا سغنا ان فيرينو ويب سايت كان توبي يدا مركز سو بندغايو اوكي وهي سواكن وشغينا يا ولي اوكي introduction to research proposal writing okay so وهي هل كان او كلا فيري توبيجيو بدنا كجران سو عرفتي and وحولي هي effect of taxation and economic development study was Somalia okay and had the to began theory effect of taxation on economic development case study Somalia okay what are case and soma why had the can theory correlation only correlation between the correlation between okay marka correlation ka your relationship ka was coming okay marka the correlation between ama the relationship between labor ولايه turnover labor turnover and the performance of telecommunication companies in Somalia bamisa marka toobiyada meelahan websaydiyadan inaad booqatiin oo marka si aad toobiga u sameysid iyo meelahan aad ka booqanayso wala sidoo kale hadaan galno website ka markaasi skale Brother Research Consultants and Evaluation Center wuxuu leeyahay website waad booqan kartiin maalin walba waxaad ka helaysaan article diyaarsan oo qoran ayaad ka helaysa oo waliba free ah inaad akhri kartiin digsa kartiin marka website kan galaya BRC ayaa iskale okay website ka banader وهي somali انت وهي سو فرمايا وحير وفرمايا okay
اوكي ان ويب سايت كواكن برادر ريسيرش كونسلتنتس ان ايفالويشن سنتر اوكي ان كورس بدن اياد كيري كرتا هو بدن ايا كوجران اوكي ان مركا وحاد ايمانيسا جورنا هل كان ايمانيسا اوكي جورنال مركا ديماتو كدب وحال ليدهي مركا اوبن سوس جانوس هل كان اكو دفنيسا اوكي وايهي ان سي فرمايا احير حربنا توبيده ميشا كوجران انا ارغنو اوكي انت ان توبيغا يا افايلبل كا ما دو سوما وليبا كوان توبيغ يوم اهي و وحاويان خيب قيوويان قيبتان هدان فرو انت اسحب التوبيغا سو غلايان او ارتكاليسا ما دو مركا فو اكزامبل هدا كان فرايا او اكاونتين كا accounting audit and accounting accountability journal marka qaybtan hadaan furo maxaa dhacaayo okay right click open aragno waxa soo bixi doono fiiriye marka click wayahay wayahay wa hadda waa inoo furmay وهي ستيل وهي وريغانايا معلومات بدن بعد ما سو صار دونا وهي ان هل كان مركا جوجتيد ان وحال ادايا مركا ان اكاونتين وحا هدا قرون اكاونتين اوديتين ان اكاونتابيليتي جانو مركا غشيت كدب had si aadaysa marka related journal journalada markaasi related ka la ah accountant ka iyo accountability iyo halkaan ku dhufanaysa marka okay related journal marka aan ku dhufto markiiba waxa soo baxayo si shanadi ayaa soo baxaya okay hada fiiri sil wareeganaya ويهي وحير سواكن شغينا يا ولي اوكي انت كدب كلب وا اركتين ويب سايت يدا قاب كلو غلايو لو بوقنايو او لو غراديو محل يراد توبجدي يو ان بدن واد اركتين مركا ان 10 كي هدا هره او سي سكنو ان ها ودنبي وها ويان ديسكشن اسوبن اوكي معناها وا سو دوادا او سؤالو يو ويفرين سؤالها مركان ان ساتدا ان شاء الله تعالى ان وحنا دلي هي قيبتاني هلكان اي نوغو ادلاتي قيرا ادرجينا يا ان شاء الله تعالى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.